dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Boros ee waddanka Sweden ayaa waxay u dhignayd oday waayeel ah oo inantii awoowaha u ahaa khalday kadib markii looga diray meel xanaana ah oo caruurta lagu hayo. Awoowahan ayaa waxaa inanta looga diray meel xanaana ah oo caruurta lagu hayo kadib markii uu tegey ayaa waxa uu ugu yeedhay magaceedii inantii loo diray, hase yeeshee waxaa soo raacday inaan inantii la magacaa da'dana ay isku mid yihiin. Kadibna dib buu isaga soo jeestay xaafaddii markuu yimise ayaa lagu yidhi inanta aad wadaamaba aha inanteenii. Intaasi markay dhacday, awoowuhu inantii uu soo khalday ayaa waxa dib loogu soo celiyey xanaanadii, reerkiina waxay ka haysteen inantoodii saxda ahayd. Maamulihii ayaa ka hadlay xanaanada arrintaasi, waxana uu sheegay inuu khaladka isagu leeyahay maadaama aan inanta yar sida uu isagu sheegay weeyaane aan la khasbin ee ay iyadu raacday odayga, khaladkiina sidaasi ayuu ku qaatay maamulihii xanaanada. Balse arrintan ayaa waxay noqotay daawadayaal mid bulshada hadalhayn badan ka dhalisa dhexdeeda oo ku noqota u qaadan waah awoowe khalday inantii uu awoowaha ahaa. Dhacdadan ayaa lagu qoray wargeyska Boros oo ka soo baxa magaalada Boros ee waddanka Sweden. Waxaa soo diyaariyey anigoo Yuusuf Cabdalle ah, waxaana soo akhriyey Mustafa Yuusuf.